وانا ذن سلام اي دمانتي نبه مذن يالا مروين دمانتين انت حفلة دن حقوقيب قال لي اخيار تعلو ما ادينك وحقرتك دلن يرده هوانك ما يباسينك سلام اي سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب مقاق اي ما يبوى جمال حسن ان او قدميها جاليد بالوين ترير قيرد لا نورث امريكا نك هذلاو افك جاليد جيك ما يبا ميلن باق انكدران معمولك جبلن خاصة هجاميها معمولك أحمد مذوبة بلوين ترير قيرد لا ما يبا الدقايا نها جبضة لها جبضة خوصة اي قبل كجذو هجاميها معمولك حق ضهر بضن اي حق برسي بضن ياسو بي معمول شي والمعمولك مقعاو كورونا ونجيك معمولون كمقعاو كورونا ما اح سذنين لموقته وتوكان أحمد مذوبة فرضي او غروسر ستوريس فرضي عمل واللمت اواي مارك ما يبا عطسدان اها اني اسو ابو تقيب سيغة 4.5 5ka ee la ka salay in Soomaali wal ka qaybsato in isu umado wal ka qaybiyo in qabiil kasta xaq u suleeyo isu siiyo in isu shal fahmo deegaanka sidii gobol isu hoggaamiyahay sida leen shal degahayo oo leen shal degan in isu fahamsanaado lan goradayo og in isu naqado in isugu naqado qof qof kale aan ku xaq buriyana xaqoog disanka tumadaana si sax ah umado wal ka qaybiyo in maamul shee naqado aan ku baahanna walbadan asugaani oo asaraan in hordhaydeen wili wala may la raay ha socdeel hal doona laakiin may baan in muuqato in walba meeli han ku muuqna maalanba maalantan ka dambeeyto in oo meeli uu falaani meel ku hooseeyto lay muuqato marka walbadan sabarnay oo jawaab sugnay laakiin dulqaadkan oo dhamaaday may go'aansanay in oo markan baaq darno guud ahaan umada Soomaaliyeed khaasatan dawladda federaalka Soomaaliya khaasatan haddana maamulka Jubaland meel uu cabashada ku aano way baan baahanahay hadii uu naana baalween tirreer geerad la hadii uu naana in uu na halno xaq uu lahayn 85% ee may baana dadka degaw jubada hoose jubada dhexe ee gobolka gedo marka in dadka saas haay dhabaato markii kooytoon in iyo gaashaan ku weeldo oo la ka gabado oo dagaalka iyo dhabaatooyinka dambiyo gaashaan leen ku weeldo markii dheef kooytoon aan muuqna oo leen aragna taas iyadaan ku xugna waana wal mar hore in loo ku hadalo leen istaago aan baahnaay way leen baahnaay way laakiin wili fursada haysana may ba lahaan oo hadalkan ka dheeradaana in uu fariintaano may ba rajay in fariintaano deerto hoggaamiyaha maamulka Ahmed Madowe may baano codsadaana in saxaq oo halaal abood qaybsiga la sameeyo oo qabiil kastana xaq sheelisiyo codsigan waa sidaas sidoo kale may ba anta baaq uu ku diray baala geelad gudi iyo dibad meel kasto iyo roogan in hendo la kahaayo qaabka Ahmed Madowe iswal may hayti walan qayb yahay in ee madowaan in isku dhinacahan ku jeysadaan in walayo xaq aan la yeeyin aan hadalaan oo halaan walaayo xaq aan la haynaan in iyo xadgudub dadanka ka sameeyna akhyaarta culimada uddiinka dhalinyarada siyaasiyiinta ee gudaha roogo oo baal geelad leh may baalin ku baahan yahay in iyo xaq shoo aan hadalaan in raadsadaan in loo leen ka aqbalna in la ka tumado xaqoodiyo la hayaan in leen siin xaq walyo xaq aan la hayaan qof iyo lama damas walimada in qaadan taasayoo na fariintaasayoo na andra inta uu ana ku hadalay fadhi horteel ku hadalay eediyadaana aan mahadsantiin xaqiiqib galka shirkan insha Allahu may baan rajaynaa in oo gudi iyo dibadba ololahan si isugeeg aan bilaawada in haado doona ilaa uu ku halaano walaaga uu xaq aan lahayn eediyadaas in salaama insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم أنيقو أهدها بعدو وغهرين وحان هلكن كالسلام يا دمان ومدى الصومالية ميل والبا اي جوكتو غار أحان انت الشركة كسوقيب قشي اي هلكن السوقتي مترق اي دمربا ولا علي المان تاوحاوية وحان السوقون نميد واشير او لوودة داني هاي بياشا ديال اللي اي كنول أمريكا تاسو اي ادل قادم ويسي لباطة اللغو هايو اي شعبك شايد شبالان اي بياشا ديال اللي وحان باق ادرينا أحمد مدوبي او أحمد حوي ina ha jubaland waxaan leeyahay Ahmed Madobe waxa weeye geelale xuquuqdiisi waa aad ku tumatay mana garanaysid saddexda gobol oo joogtid ama aad maamuleysid dadka ku nool ma kala taqaanid haddii kal ogaan lahayd ama aad ku noolaan lahayd eriyadaas ay degaan waad kala soo cilahayd ama kursigoodi waad siin lahayd ay xaqoodi waad siin lahayd laakiin maba garanaysid meel kale ayaad ka soo gashay jagada lagu dhiibay waana ka xunnahay waana ka xunnahay waxaan ku dhihi lahaa kor iyo hoos
deegaanka inta ku nool marka ayaad kala garan kartaa waxaan ku dhila xuquuqda beesha deelale waa in aad meel saarta teeda kale aniga fursadan qaaliga ah ka faa'iideysanayo waxaan baaq u diraya madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo iyo raysal wasaare cali qeyre in ay arintani ay dabagal ku sameeyaan oo ay dib u eegaan arintan sababtoo ah dadka deegaanka ka soo jeedo xuquuqdoodii ayaa lagu ciyaaray dad khaas ah ayaa la iska siiyay kuraastoodii mar dambana inay dhacdo ma doonayno arintaasi si degdeg ah looga soo jawaabo. Salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.